TV galeriya oo kamid noqday warbaahinta maqalka iyo muqaalka ee Soomaalida si toos ah u soo galay hawada laga helo telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayaa waxa si ballaaran u soo dhaweeyay maamulka gobolka Togdheer xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo masuuliyiinta degmada Burco waxaana masuuliyiinta sheegeen inay soo dhaweeyeen telefishinkan caalamiga ah kamid noqday TV-yada afka Soomaaliga ku warama waxaana ay fariimo kala duwan u direen bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kunti adiyad baan ku faraxsanahay aerial TV waxaan rajaynay in aan u qaar badan oo kulli qoraxmada sida la mid noqonin in ay ku dadaashaan wacyigelinta dadka TV-ga super kor waan baliyeenin aerial inkastoo TV-yadii aad ay u bateen haddana waxaan jecel lahay in wararka iyo xaqiiqda iyo waxyaabaha arrimaha bulshada ah ee ummadda kor u qaadaya horumarkeeda runtii ama idinka noqoto ama cid kale noqoto oo kooda daarmayna in saxaafaddu inta badan xaqiiqda markaasaa TV-gu iyo warbaahinta iyo ninka suxufigaba hore u soconaya waxaan idinku talin lahaa inaa inta badan waxa ummadda dani ugu jirto iyo waxa xaqiiqda uu ku dadaashaan maanta waxaa noo farxada annagoo uu nasoo boqday aerial TV waa soo dhaweynaynaa kula deegaan ahaan degmada Burco waa soo dhaweynaynaa waa loo baahnaa furitaankiisana laba fariimoodba kaga faa'iidaysanayaa anugu oo xildhibaan axmed maxamed cali axmed afira ah mid waa diiwaangelinta dadweynaha gobolka Togdheer waxaan leelahay diiwaangelinta ka qayb qaata waxaan kaga faa'iidaysanayaa guddidii abaaraha heer qaran oo kaga faa'iidaysanaya waxaan leeyahay guddidii abaaraha heer qaran dadkii waxa u ururiseen ee xooluhu ka baxeen dee reer walba afarta kii neef wuudii ka doonayaa intaan doorashadu dhicin LLTV waan soo dhaweynaynaa waa loo baahan yahay ganacsiga gaarka iyo kalawadada hayba waa soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhawaa degmada iyo gobolkaba waxaa inoo xiga oo aan maanta alakan ka soo ilaabinayaa waxaa la gelayaa bisha sideedeeda kaar qaadashadii waxaa ku leeyahay in wax doorto waxaan leeyahay kaarka adigaa leh muwaadin baa tahay kaarka inaanu qaadano geesta kale qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Burco mikrofoonka aan loo dhex qaadnay ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey telefishinka aerial waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan baan u soo dhaweynaa TV-ga aerial TV oo saaka nagu soo booqday xaruntan aanu ku ganacsanay xaaji information technology company waxaanu leenahay mar labaad ima saddexaadba soo dhawow soo dhawow soo dhawow magacaygu yahay xabiib dhaga xasan kuna hadlaya afka saxaafadda gobolka Togdheer waxaanu halkan si weyn ugu soo dhaweynaynaa telefishinkaf inuu dhexdhexaad ahaado sidoo kalena waxaanu kula talinaynaa tala ahaan inuu la yimaado barnaamijyo ka duwan barnaamijyadii hore uga bixi jiray TV-yada madaxa bannaan ee Soomaalidu leedahay aerial TV iyo wakiilka cusub ee telefishinka aerial ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay saaxiibkeen maxamed mooto asagana waan ku soo dhaweynaynaa dhammaanba afka dhallinyarada gobolka Togdheer waan soo dhaweynaynaa waanan u taageersanahay maxamed wariye maxamed iyo asxaabtiisa kale ee TV-ga ka shaqeysa dhammaantood aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa TV-ga cusub ee aerial hawada sida wanaagsan u soo biiray waxaan leenahay waa in laga helaa TV-yadii hore tigidi wanaagsan hore dhexdhexaada TV-ga cusub ee hawada ku soo biiray waa horta in badan maan sugin aerial TV waa ilaahay mahadi aad aerial TV maanta la soo gaaray oo hawadanada waa waxaan u arkaa raggii ugu fiicnaa saxaafadda shaqeynayaan oo u ducaynaya alla waxaan leeyahay sanadka cusub allah barakeeyo TV-ga haddaan lahayn uguna qaalada koonfeerada waan u baahanahay waa soo dhaweynaynaa koofeer haldhaa bahda rafeer haldhaa aad baan unahay soo dhawow soo dhaweynaya aerial TV waxaan leenahay kusoo dhawow inaad kusoo biirtay warbaahinta telefishinada laga daawado caalamka aad iyo aad baanu kuu sugaynay aerial TV waxaanu ka rajaynaynaa inuu wax badan kusoo kordhin doono bulshada ku dhaqan geyiga Afrika iyo adduunka oo dhan aerial TV waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol khaas ahaan haddaanu nahay Togdheer wixii aad nooga baahataan waa idinla garab taaganahay laakiin waxaad ku dadaashaan
in aad ku bilowdaan TV-ga in badan idinkuna ku wadaan tabarucaadaha. Waxaan soo dhaweynaynaa TV-ga cusub Aerial TV. Waan soo dhaweynaa haddana ganacsatada magaalada Burco, islaamaha TV-yada daawada ee ku xidhan TV-yada ee aad u xayeysiya baan nahay anagu. Marka waan soo dhaweynaa isagana waxaan ka rajaynaa sidaa TV-yada kale inaan khayr ka daawano. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Aerial TV, TV-gaasoo ku soo biiray TV-yada waddankeena. Waxaan doonayaa TV-ga in si fiican loola shaqeeyo sababtoo ah waa TV cusub. Aerial TV ayaa si toosa uga mid noqday TV-yada ku hadla afka Soomaaliga ee ku jira hawada. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Aerial TV, magaalada Burco.